مركا وحنو لان حي وسارة ارمه قده وما ملكن دولة دهو سنمكا حيستا كالفدقة هلوفر سي كوان ماانتا حيستا ما يركي ما يركو حيجينكا اي حوكا حيهان كوه الشيي طيعا كم موغدا مقالة سي لوضع في او داد عصوب اي ماشل اي مادا مركا قفك مركو نتا سمرية ما بينو نانا دولة دهو سمرية ما ملكو تاقين ودادي بلا سوطا ودان كودا واكوا وكا قف اللي بني يتشبي اي قولدي دان يرادة هايدي مقالة قبسطي اي اللي قسو جينا وحبادان قبطان maanta umad iyo kan iyo halkani waa haafada balaasa ee magaalada burco ee xarunta gobolka towdheer fiidinta baaxadda deegaan dhismaha dhuleed ee degmada burco oo muddooyinkii u dambeeyay ku soo celiyay xawri waxay haafadani ka mid noqotay xaafadaha ugu waaweyn magaalada Buro inkastoo laga hirgeliyay dhismayaal qurux badan iyo meherada ganacsi kuwaasi oo ah horumar ka socda dhanka bulshada oo kaliya waxay haafada balaasa ka arantahay adeegyada aasaasiga ah ee dhinaca dawladda sida dugsiyada waxbarashada ee dawladda xarunta caafimaadka oo ah mid wali ku jirta guri kara sidoo kale haafadani wali ma yeelan saldhig boolis marka laga reebo rug dhowaan loo sameeyay jidadku waxay muhiim u yihiin isu socodka bulshada xaafada balaasa laga ma hirgelin hal wado oo laami ah oo u beedha xaafadaha kala duwan kuwaasi oo dhibaato baana ay kala kulmaan xilliga roobka bulshada xaafadaasi degan waxa se taakisi daran wadada xaafadaasi dhex marta ee la hirgeliyay xilligii dawladdii maxamed siyaad barre oo isugu soo urtay hal haad oo kaliya taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmaan gaadiidleyda iyo socodka isaga kala goosha gobolada bariga Soomaaliland dawladda hoose degmada Buro ayaa sheegtay in dhawaan la dhisayo jidkaasi balse waxba kama hirgelin waa kuwan qaar ka mid ah bulshada xaafada Balaasa iyagoo ka warbixinaya wadooyin la'aanta haysata xaafadaasi waxaan ogsoonahay wadada weyn ee halbowlaha u ah ee ka timaada Yurowe ilaa magaalada looga soo baxay barbara qabata inta ay ku egtahay xaafadaasi Tibalaasa waxay isku soo ururtay hal wado inta kalena way burburtay in badan baan dawladda hoose kala hadalnay oo aan weeyo bal xaafadaasi Tibalaasa mashaariicda GBLG ga ah ee la bixinayo ee xaafadaha lagu hagaajinayo qorshaheeda waxa qorshaha waxa lagaga daro xaafadahaasi aad bay u ballaaran yihiin halkaasii markii loo eegay ilaa 20 km bay xaafadaha halkaasii jiraan halkaana ilaa 10 km halkaan laami oo kaliya bay leedahay halka wax wada uga baxda haba yaraatay ma jirto halkaana ba warkeeda badaa waxaanu arkaynaa maamulkii dhalinyarada ahaa ee aan u hanweynayn oo is haysta oo maamulba meelaha intay dixda tagaan oranaya halkaasaanu faarfaaraynaaye naarka bulshay ka qaar ka midana waxaan maqlaynaa iyagoo leh war mushaharkii baan ku laana war dadkan canshuur baa laga qaadaa canshuur baa umadan laga qaadaa war umar canshuurteedii xisaab celinna lama hayo sanad dhexdaas oo ay hadlayna suuriye ay qodeen bay ka sheekeeyeen war laba sano iyo casaan oo ay joogeen nimanka wax alaala waxaan ka hayna haba yaraatay ma jirto haddaanu madaxweynaha xukuumadda sare u caban lahayna iyadaaba ka sii liidataba marka waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waa maamulkan dawladda hoose nimanka haysta kalfadhiga loo furo si kuwan maanta haysta ee maayirkii maayirku xigeenka iyo xogahayahan ku heshiiyey dayacan ka muuqda magaalada si loo dhaafiyo oo dad cusub ay meeshan u yimaadaan canshuurtii gurigeyga waxaa laga qaaday bishii labaad haddaad bixin weydo ama waa lagu xidhiyaa maal baabab la baxayaa baa layidhi waxaa dhacday saddex lowd oo carakaawa baa soo dhigay guriga hortiisa waa waddo bini'aadmigaa mara biyaha ku hara waxay iyagu dhigaan oo qabtaan daah waxaan u tagay xogayaha dawladda hoose waxaan ku niyadoo xafiiskiisa laga baxo saacadda wasiir wuxuu xiseeyaa wasiirnimada waxaan ku niyadoo saacadda wasiir waxaan u baahanahay hal cagaf oo ciidda anigu aan dhigay ii baraxda wax qabad iyagu ay qabtaan daah xogayuhu wuxuu ugu yidhi ma hayna cagaf kuna heli mayno kuna diri mayno waa ninkaygii uu yidhi ciidda halka dhigi lahayd aan dhigay eedu kale kala bixiya kala bixintii baan macaaniyo u waayay inuu cagaf isiiyo xogayaha dawladda hoose aan ciidda ku kala bixiyo waa shaqadii iyagu ay lahaayeen marka qofku markuu nita samir iyo imaan baynu nahna
دولت دو هوسه سمري يعني ملك تاجن دولت هوسه يد مشرت إلى مراد ماير كمدم بين وأنا رح تاجن لام قصد دو تعالى وقاصي لما تقعد مع هذا ده ودي قارك لبنان تنتو أنت كصاحبي وحن آدي هذا عم بارين يا أودليل يا ماير كقبل كعبد الرساق بن آدي هذا دليل وحن كدليل يا ويا ماير وحن كارك لا أديكوا كهذا يا أديكوا عرقا وكل شوية أديكوا لسديبات تير محاقة بتان بالشدة دو وقت كده بحر ده كارجاك مرادهم بود العوا دافي أي زقوم بكون به ودافي الله ولا بارك يا حباس كسر ولقي ويحاولوا كل صوت دورنا ما حد أنت ما يهندي لأن مرك الله قدر واحد قدر شركة ده قدر سل عقده والله قدر هذا قدي تانك لأن والله قدر ذي شيء تانك ما أسان أو ما دسان أو حبكم ما شبان أو ما سبر كريان إلى هالكاشي كاره لا يبر كلن تجو جو بينقط حكومة ده واحد ولا نودده هنا القسم إبراهيم فارح معنا يه MMTV برا معمل ساده هش إنترنت يكو هذا الآن حد الهين فضلاً كشبو أفركن وشيلن أول دكان تابر لا تصعد جراح حديق ونسيرون أفرجيس دورة نوع العقدة كديب دورة unlimited دورة لمبر لبا أول دكان تأفر لا باتن صعد كديب قلي لمبر كاجا كديب بين كاجا سومتيل وشركة تدوينها.